marka inanka laascaanood haday duruftaas ka taagantay macnaheedu ma aha xukunkay ka dabar qayaan ma imku mucaarid ko kale sida sheegtay waxay ku doodi jireen in aanu ay waxba ka soo tareen xaaladda laascaanood faratoon adiga arintaas kuma muuqato miya aniga ima muuqato raisul wasaaraha ku xigeenka xamar jooga waxba Soomaaliland ka soo taraya laakiin aragtida noocaas xisbigaagu ma qabay ma la oran karaa xisbigaagu waad ka hortimay go'aanka commissionka ka soo baxay ee xisbigu ku kala jabay ma aha mid la yeero isan karo oo waa mid masiiriya miyaan la oran karin dirtaba mucaaridkii wuxuu ka dhex bilaabay go'aankaas khalkhal buu ku abuuray wallahi iyo go'aanka commissionka ka soo baxay ilaa maanta ilaa maalintii dadka doorashooyinka bilaabantay waxa laga wada hadlay waxa ay ahaydeen in doorasho heshiis lagu yahay la qabto ama tooraha la qabto ama doorasho madaxweynaha la qabto ilaa haddana doorasho heshiis lagu yahay oo saddexda xisbi dalka ay ku heshiiyeen iyo xukuumaddii may soo bixin commissionkuna iyo kaliftigoodu qaraar aanay xisbiga tala ka siinin bay gaadheen soomaaliland ilaa taariikhda markaa dib ugu noqoto marka doorashooyin la mudeynayo waxyaabaha doorashooyinka markasta la mudeynayo heshiis baa laga gaari jiray dhibaatada ugu badan waxay nagu abuuraya waxa weyn muddo kordhinimaha markastay muddo kordhini dhacdo waxaad moodaa inay dhibaato dhacayso tusaale waxaa kuugu filan iyadoon duruufi jirin oon abaaro jirin oon colaadi jirin ayaa madaxweynaha maanta jooga muddo kordhin loo sameeyey waxaad moodaa colaada inaynu saadsanay oo ta laascaanood ka dhacday inamay ahayn colaadaas maalintii muddo kordhinta la sameynayay marka wax kale dadku wadankeenu maanta halka shay u baahan waxa weeyaan in marka markastoo doorashooyinka waqtigooda la gaadho in waqtigooda lagu qabto waayo wadankeenu waa wadan iska faqriya isbedel weyn oo siyaasiyu wuxuu u baahan yahay dhaqaale in lagu sameeyo wuxuu u baahan yahay dadka isbedbedelaya inay marxalado kala duwan dadku inay sida u kala isbedel kala duwan loo arko marka niyo mushkiladda ugu weyn waxay nagu keenaysaa muddo kordhinta khilaaf kalena muu yimaadeen cidna sharciga may diidanin mar hadday dhacdayna waxay ahayd oo waqtiga maanta xukuumadda joogtaa uu iska yahay uu waqti iska toobal caara oo muddo kordhin uu yahay oo sharci uu sharci u yahay laakiin haddana muddadii saxda ahayd la doortay aanu ahayn waxay ku habboonaan lahaydun in laga heshiiyo doorashooyinka marka commissionkuna iyo kaliftigoodu khilaafkaad moodaa inay qayb ka yihiin waxay gudahooda ka soo baxaana inay dadka shacabkaa soo gaadho may ahayn laakiin haddana imikana waxaan rajaynayaa uun mar haddii gudoomiye xisbigu yimi xisbiyadii udan inuu gudoomiye musharaxi joogo waxaan rajaynayaa uun insha allah inay noogu soo dhammaato xoogaaga khilaafiisna taagani inuu natiijo fiican kusoo gabagaboobo inuu waqti doorasho inaynu dhaqaaqno ayuu baan insha allah rajaynaynaa maalintii shalay waxaa la doortay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada oo loo doortay xildhibaan faratoon horta doorashadaas isaga kula muuqataa wallahi niyo dadku aragtiyo iyo dhinacyo badan bay ka eegayaan innaka somaliland goboladeedu waa la yaqaanaayo taariikhbay somaliland leedahay lixdii gobole somaliland baa layna idhaahdaa marka qof kastoo lixda gobole somaliland kasoo jeeda xaq buu leeyahay in la doorto isna wax doorto faratoonoonta wuxuu ka mid yahay dadka reer somaliland waana la doortay anigu dadka dooda laascaanood baa tagtay maxaa faratoon loo dooranaya dadka doodaa kasoo horjeedaan ka mid ahay dadka beesha dhexe awdal dee muqdisho waxba kama yaalaan haddana muqdishoynu dee xildhibaano ku leenahay oo deegaanada ay kasoo jeedaan qaar laascaanood kasoo jeeda qaar kasoo jeeda beesha berbera hargeysa burco laascaanood lixda gobole somaliland baa jooga macnaheedu waxa weyaan stiil weli rajada la qaba ah midnimo in la helo weeyaan marka innanka laascaanood hadday duruuftaasi ka taagantay macnaheedu ma aha xukunkay ka dabar qaayaan maaha xilalkii iyo mansabkii iyo kuraastii ay hayeen haddaan dadka laascaanood kusoo jeeda qofna joogin somaliland inta joogta xilal bay ka qaban kartaa maadaama dhulku somaliland yahay marka waan soo dhoweynayaa oday weyno reer somaliland-a oo muddo badan usoo tabcayay oo golaha ninka ragga ugu waaweyn ka mid ah aada baan usoo dhoweynayaa ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilkaa iyo mas-uuliyaddaa loo doortay inuu ilaahay ku asturo imika mucaaridko kale sida sheegtay waxay ku doodi jireen in aanu ay waxba ka soo tareen xaaladda laascaanood faratoon adiga arintaasi kuma muuqato miya aniga ima muuqato raisul wasaare ku-xigeenka xamar jooga waxbu somaliland kasoo taraya xalaal wax kasoo taraya ma jirto dee marka waa case waa aragtiyo ah inaan dadku in cid in rajo jirto rajo lagu wada hadli karaa inay jirto oo mustaqbalka inaan ayaa laga wada fikirayaa marka
laascaanood oo Soomaaliland dhibaatooyinka kamid taagna gobolka Soomaaliland ee degmadii laascaanood ee dhibaatooyinka taagantay oo gobolka Soomaaliland ee balaaran yahay oo degmadii ugu weynida caynabaad ee nabad oo maamulkeedii iyo nidaamkeedii wixii dhisan yahay marka arintaasii waa qadiyad degmada laascaanood ku kooban qadiyada taagani maadaama degmada laascaanood ku kooban tahay gobolkii oo dhintiisii kalena ay amni tahay sidoo kale ciidamada Soomaaliland debiskoodii ay joogan marka faratoon wax alaale maanta wuxuu diidayaa in Soomaaliland gudoomiye baarlamaanka noqdo iskada in madaxweyne ka noqdo ma jirto marka waan soo dhaweynayaa aniga dooday muqataana waxa weeyaan in ma kuun albaabkii laascaanood iyo doodeediina in iyaduna bilaabay Soomaan qabaano way yahay laakiin aragtida noocaas ah xisbigaagu ma qabay ma la oran kara xisbigaagu waad ka hortimay ama ya anigu gudoomiye Faisal Cali Waraabe hoggaamiyaha xisbigu xayaba amsiga kamida hadaad media dub u noqotana waad ka heli kareysa Faisal dadka faratoon aamsin u yahay dad Soomaaliland tacab badan ka galay oo wax badan umadan u qabtay buka aamsin oo uu qabaa fikirka uu qabaa uu qabaa gudoomiyaha ayagu marka laakiin marka la tartamayo laba qof oo shakhsi tartamayaan labada qof lagu kala aragtid weenaan kara laakiin dooda nature qofka asalkiisa wuxuu yahay faratoon waa nin la isku raacsan yahay nin reer Soomaaliland yahay way maanta faratoon waa gudoomiyihii golaha wakiilada maxaad leedahay xaaladda laascaanood uu ka tari karaa ay ku muuqdaa adiga wallahi inaku laascaanood kaliya faratoon kuma koobna laascaanood faratoon kaliya lagama rabee Soomaaliland oo dhan baa laga rabaa laakiin de laascaanood xaaladda dalka gobolada kale way ka duwan tahay iyadoo imika waxa ka taagan qalalaasaba ka taagan maxaad leedahay marka xaaladda uu ka tari karaa ku muuqdaa horta laascaanood dadkii deegaanka jooga dad kale inaan hadda inaku qeexi kareyna waa la sheegaya ama butraana ka yimaadaan ama meel kale ka yimaadaan marka faratoon marba jirta Soomaaliland laascaanood aan gacanta ugu jirin oo gudoomiyaha baarlamaanka laascaanood ku soo jeeday tii uu baa keentay hadana wada hadalladii iyo sabilkii baa diyaariyay in halkii lagu noqdo marka imkana wixii khaldamay inay saxmayaan ma rajaynayaan waxaan qabaa laascaanood in Soomaaliland ka mid noqono mustaqbalka dhow waxa kaliya u baahan tahay inaan qabaa baan filayaa inay tahay isbeddel siyaasi wadanka inuu ka dhaco isbeddel siyaasi maadaama dadka aaminsan baan ahay in arrinta laascaanood xal loo helayo